كره وعن داوديا لكسو دواده برنامج كان مانتا وحين كسو قادنينا دغالك غزا غوتويك اقسام ايا غوردويتا سو ساري وربحين حساسيه او كسابسن دغالك فرها لوغو غبتي اي كسوناي حافظ زيتون امريكا غزا وزيرك غاشانديغا اسرائيل وشيغي اني كوجيران دغالك اوغو خما تاريخ دا اسرائيل اما تدوباتن اي شان سنه دينا عكله غراه غامتا اسرائيل دغالك ايا ايغونا سو ساري go'aan ku aadan xayiraadii ay doonayeen inay ku soo ragaan masjidka Al-Aqsa macluumaadkan iyo warar kale iyo falqayntii ayaan idin kugu haynaa maxamed cadi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira maxamed masuul sare oo ka tirsan kataaib al-qasam ayaa sheegay in dagaal yahanadooda ay hawsha dagaalka ay ka socota deegaanka al-zaytun ay si xoog leh u wadaan awood badan ay leeyihiin qasaare xoog leh ay gaarsiinayaan جديدك إسرائيل سراكيشو ده إيه أسكرتو ده دقالك أيو وحا وكوشيه زيتون كسعودا إن أي فليين سيدا أي هرئ وغهلين معلومات حقدونا أو أي كسو جبسدين عدوغا بشي أكتوبر تدبديدي مركي أي لفقورين دكومنتياشي أي سو جبسدين أي وحا وكوشيه إن أود أسيسي إن أي أغادان goobaha bartilmaameedka noqon doona iyo wadiiqooyinka ay rabaan Israa'iil inay howlgaloodooda ka furiyaan Zaytun macnaheedu waxa weeye macluumaadka maadaama aan hore u haynay si xoog leh ayaan uga gacan sareeynay oo aan u jabin cadawga qasaare weyn ayaa ku gaaray deegaanka Zaytun qasaarahaas oo Ahmed Ballaran dagaalkana wali uu socdaa waxaana muuqata in labada ciidan ay gacanta iskula jiraan dhanka kale dalalka arabta warbaahintooda ayaa sii daayay filimo muujinaya dagaalka qaraar ee kataaib al-qasam ee ciidamada Israa'iil ku dhaxmaraya Zaytun burbur loo geysanayo taangiyada Israa'iil iyo baabuurtooda militariga oo kataaib al-qasam ay la eeganayso qoriga ay gacantooda ku sameysteen ee la yiraahdo Yasiin 105 iyo duqeyn sidoo kale qaraxyada shawaaska la yiraahdo iyo duqeyn loo geysanayo goobaha ay ciidamadoodu isku urursanayaan iyadoo la kaashanayo motoro 7 Oktoobar markii Hamas ay bilowday weerarkii 4 saacadood socday ee Israa'iil lagu gaaday ee lagu qabsaday ee xaruntii ciidanka sirta maxaabiisna laga soo qaatay ayaa waxa ay ka soo qaateen dokumentiyo xasaasi ah oo ka hadlay hawlgallada militariga Israa'iil dadka Israa'iil u shaqeeya marinka Gaza ku nool dadka Israa'iil u shaqeeya wadamada kale carbeed ku nool macluumaadkii markii ay akhriyeen iyo waxyaabaha ay ka heleen waxa kamida goobaha ay calaamadeysatay Israa'iil oo ay doonaysay haddii ay marka Gaza weerar ku soo qaado u qorsheysnaa inay ka soo weerarto macluumaadkii ayay meel mariyeen meelihii ay ku arkeen dokumentiyashaas ayay difaacyo adag dhigteen Israa'iilna waxaad moodaa sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Hamas in ay si xun ugu bacday dagaal isula tagay gacmaha oo masaafo dhow lagu burburiyay gaadiidkoodii askartooda meelaha isku urursanayeen goobahaasna waxyaabaha ka gaaray sawiradii laga soo saaray iyo filimadii laga soo qaaday ayaa muujinaya ba'a iyo hooga ay Israa'iil kala kulmeen gacmaha Falastiiniyiinta waxaana muuqata in Israa'iil meedeenka dagaalka looga xoog badan yahay ay beegsanayso dadka rayidka ah laakiin xaaladda hadda socota marka la fiiriyo waxaad moodaa dagaalkaas Zaytun inay si xun ciidanka Israa'iil ugu jabeen kanaalka 12-aad ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in golaha dagaalka ee Israa'iil in ay awoodi kala noqdeen oo ku maareynayay masaajidka Qudus siyaasiga wasiirka ka ah wasaaradda amniga ee midigta fog u janjeera ilaado
إيتامار بن غفير جنرالك أيا وحا أكو ورمي إن وحا كمين أن لغو سمين دونين فلسطينيين تا مساجد كا قده يساسو غليا داد كرير قدس أو ربا إني مساجد كا قدس بش رمضان كا أي كتو كدا بن غفير أيا هوري دب أكو ديغي ورشي وكغهر استاغي داد كرابا إني مساجد كا قدس كو عبادة يستان garahan kuwa ku imaana ka imaanaya daanta galbeed iyo kuwa ku sugan khadka cagaaran ee laga soo galo ee magaalada Qudus si ay ugu tukadaan masajidka Al-Aqsa bisha Ramadaanka ururka Hizbullah ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen oo gantaalo dhaceen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'il ee ku dhow deegaanka la yiraahdo Birkat Risha iyo deegaanka la yiraahdo Ramtha iyo Samaqa ee dhulka Lubnaan laga haysto loo yaqaan beeraha Shibca Hizbullah ayaa waxay sheegaysaa in duqeyntaasi ay ahayd mid qumaati ah oo waxyeelo geysatay wariyasha ayaa sheegaya in ay gantaalo laga soo tuuray dhanka Hizbullah ay ku dhaceen Rithma deegaanka la yiraahdo oo ku yaala buuraha la yiraahdo Kfar Shuba ee koonfurta Lubnaan waxay sidoo kale sheegayaan in ay maqlayeen wariyashu seerinka ee kadiga in ay gantaalo soo socdaan deegaan ku dhow xuduudka Lubnaan oo ka tirsan jaliisha sare wasiirka gaashaandhiga ee Israa'il Yoav Gallant ayaa isna oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in askartiisa ay dagaal xoog leh uga jiraan Gaza iyo jabhada waqooyiga oo ah dagaalka ay kula jiraan Hizbullah waxa uu yiri waxaan sameynaynaa wax kasta oo karaankeena waan ku soo celinayno maxabiistan la ka haysto qiimo xoog leh ayay ku fariisatay dagaalka dhimasho iyo dhaawacuna aad ayuu u badan yahay ayuu afkiisa ka qirtay waxa kale oo uu sheegay in loo baahan yahay in qaranka Israa'il uu kordhiyo waqtiga ciidamada Israa'il ay howlgalayaan isla markaasna in la kordhiyo waqtiga ciidamada kaydka ah ay ka tirsanaanayaan ciidamada kaydka waxa uu sheegay in Israa'il aysan arag 75 sanadood dagaal noocaan oo kala wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dib u qaabeyn lagu sameeyo qawaaniinta askarta qoristeeda iyo shaqadeeda la xiriirta waxa sidoo kale sheegay in Israa'il marnaba in aynan ka labalabeynin inay tallaabada military tahay midda kaliya ee ammaanka loogu soo celin karo shacabka ku dhaqan waqooyiga Israa'il haddii nidaamka siyaasadeed uu guul darreysto. Xukuumadda Koonfur Afrika ayaa sheegaysa in ay xiriir la sameysay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga sidii tallaabo looga qaadi lahaa in Israa'il ay ku guul darreysatay inay u hoggaansanaato xukunkii maxkamadda ay soo saartay ee looga hortagayay xasuuqa ka dhanka falastiiniyiinta marinka Gaza baaqa ay soo saartay maxkamadda cadaaladda caalamiga ayaa Koonfur Afrika wasiirkeeda arrimaha dibadda haweeneyda la yiraahdo Nalida Bando waxa ay muujisay walwal ah in Israa'il ay diiday inay meel mariso xukunkii ay maxkamadda cadaaladda soo saartay waa maxkamadda ugu weyn ee caalamka oo dhan ka hor istaagaysa Israa'il in ay xasuuq u geysato dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ku dhaqan marinka Gaza. Israa'il bay waxay tiri haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda waa waddanka Koonfur Afrika waxa ay xaqiijisay aragtida ah in ay ku tala jirto in ay burburiso dhammaan shacabka Falastiiniyiinta. Waxa ay la hadlaysay warbaahinta carbeed qaar ka mid ah haweeneyda oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Koonfur Afrika Nalida Bando ayaa hadalkeeda ku soo gabagabeysay inay maxkamadda dambiyada caalamiga ay tahay inay tallaabo qaado. Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Daawada, waxaa naga xasuusay si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aad nagu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaaddiino.